guddiga dhaqaalaha ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Soomaaliland waxay kulamo gaar-gaar la yeelatay maareeyayaasha dekedaha iyo haamaha shidaalka ee Soomaaliland waxaana kulamadaasi oo saacado badan ay warbaahintu daba joog ka ahayd markii uu soo dhamaaday faahfaahinka bixiyay maareeyayaasha dekedaha iyo haamaha shidaalka waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay maareeyaha dekedaha ee Soomaaliland waxaanu tilmaamay guud ahaan kulankaasi iyo waxyaabihii uu daaranaa anta guddiga dhaqaalaha ayaa noo yeedhay warbixinteedina way dhageysteen wixii su'aalo ay qabeenna waan uga jawaabnay runtii waanay ku qanceen waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan gudoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kalaba sida wanaagsan ee nidaamka leh ee ay su'aalaha noo weydiiyeen warbixintana nooga dhageysteen waxaan ka wada hadalnay miisaaniyadda oo dhowaan la ansixin doono qaybtayadii ayaa wixii su'aalaha ay ka qabeen inay weydiiyeen anaguna jawaabihii waanu siinay alxamdulillaahi rabbil caalamiin si fiican ugu soo dhamaa dhanka kale maareeyaha haamaha shidaalka ee Soomaaliland ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay kulanka ay wada qaateen guddiga dhaqaalaha ee guddi hoosaadka golaha wakiilada waxaanu tilmaamay xaaladda Soomaaliland ee dhinaca shidaalka iyo haatan halka uu marayo iyo sidoo kale ka soo iibsiga suuqyada caalamka ee kala duwan waxaana maareeyaha haamaha shidaalka hadalladiisii ay u dhignaayeen sidana waxaan la kulanay maanta guddiga dhaqaalaha ganacsiga iyo maaliyadda runtii waxaan iska xogoreysanay odoroska maaliyadda miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhamaatay waxaan aad uga iska wareysanay halkan u marayno wax dhaqaalaha soo gelaya waxaan noo habaysan nidaamka aan ku tala jirnay insha Allah inaanu ka filino haamaha marka runtii si fiican baan isku xogoreysanay aad iyo aad baan isku fahmnay si fiican aan ugu dhamaatay oo guul leh maaray su'aal hadii aan ku weydiiyo waxa jirta aad ugu wanaagsan oo jabay taa waxa fursad keentay dhibaato badan baa laga soo baxay waxa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay maraakiitii kireysa jabay ayaa muxuu ahaa sicirkoodu uu jabay insurance-kii baa jabay wadankii Soomaaliland baa hore u la socday berber la arkay ayaa timid hore markaa Soomaaliland gaadhay ayay ka mid tahay inaan ku guuleysto raad baan leenahay waxa yar jirta tii aan ku shubtinay jet fuelka taasina jet fuel ma keenno taasa ay raacdeen oo taas waxa ku xun jirtay dekedda muxuu ahaa berbera airport-ka ku xun jirtay tiina muxuu ahaa looma shaqeysay imika laakiin inta kale way shaqeeyaan si fiican way shaqeeyaan waxaan leenahay dad badan oo khubara ah oo aad iyo aad ugu xil dheer waa maxamed cali xaashi telefishinka badacs magaalada xargeysa شركه اسكارسين تعاسر غاه سونتل ابال مرنت معميل نقو ملكيله ان كبدن افريو توبو كرو معميلا يا كوغولاي سندونا هديها اوغوا وين وحكمدا سيديو صدن معميل وحي كوغولاي سندونا ان لو مال غلي فكره غناسي حديغا لعتا ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxeysaa 1500 ilaa 2000 oo dollar ka mareekanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxa kamida lacag kaasha mobile Samsung ah iyo xidmooyinka ku hadalka iyo daatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Suntel ee ku sugan gobolada dalka